magaaladii aan maaragtay kursigayga u yaalay runtii marka aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in maanta Hirshabeelle oo maaragtay iswaafaqsan ay halkan wada joogto runtii waqti ay qaadatay duruufaha siyaasadeed ee waddanka jiray awgeed laakiin maanta waxa maaragtay nasiib wanaaga in madaxdii iyagoo wada jira reer Hiiraan iyo Hirshabeelle ay wada fadhiyaan oo ay maaragtay arintoodii ay meel wanaagsan gaartay doorashadii ay dhacayso waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in doorashadan ay qabsoonto runtii aniguna waxaan ahay marka musharaxiintaas Soomaaliyeed waxaan ahay qof soo shaqeeyay muddo dheer shaqeynayay sport ka shaqeeyay arrimo kala duwan ka shaqeeyay caafimaad ka shaqeeyay saxaafadda muddo dheer ka shaqeeyay wariye noqday haddana dawladda la shaqeynayo marka waxaan rajaynayaa in aan u tartami doono tartan marka la yiraahdo waa qof kasta waa nasiibkiis waa galaangalkiis marka waxaan rajaynayaa markaan reer Beledweyne inay maaragtay gacan isiin doonaan dad badan oo magaalada markii ay arkeen boorkii aniga aan lahaa oo magaalada bartamaheeda ku dhagsan dad badan oo reer Beledweyne ay soo wacay waxa jooga dadkii saaxiibada aan kubadda wada ciyaari jirnay marka maanta meesha aan joogo ma magaalo aan marti ku ahay sida awgeed waxaan maaragtay rajaynayaa in aan tartankaasi saraaxad u dhaco madaxda Hirshabeelle oo ugu horeeyo madaxweynaha dawlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Yuusuf Axmed Haagar Dabageed oo labaduba aan aqaano muddo aad u dheer maadaama aan ahaa nin wariyo halkan ka shaqeynayay deegaankan ay deegaanadeedu ahayd runtii waxaan rajaynayaa in Ilaahay maaragtay doorashadan si wanaagsan uu soo gabagabeeyo reer Beledweynena waa aad iyo aad